kulanti waan oo wanaagsan daawadayaal halkaan ay la socotaan waa shabeel channel iyo caasimada channel oo ay ku soo qaadano wararkii ugu dambeeyay ee caalamka fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso hilmaamin in subscribe ka aan nagu taageertid si muqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogotid maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17ka bisha 10aad ee October ee sanadkan 2024 waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe iyo sidoo kale dagaalka haatan xisbullah iyo yahuuda ay ku guda jiraan waxaan ku horeynayaa xaalad bani aadanimo oo aad u daran oo markaas laga soo sheegayo marinka qasay ee falastiin xilli hay'adaha u qaabilsan xuquuqda aadanaha iyo kuwa bani aadanimada ee caalamiga ahna ay markaas tilmaamayaan in shacab tiro badan oo ku nool marinka qasay ee falastiin inay qarka u saaran yihiin in gaajo haraad iyo macluul in ay markaasi ugu shahiidaan gudaha marinka qasay ee falastiin in ka badan 1 milyan iyo 800 oo kun oo qof oo ku nool marinka qasay ee falastiin ayaa haatan la tilmaamayaa in cunno la'aan ay soo wajahday ayna qarka u saaran yihiin in saameyn ay taasi ka soo gaarto hay'adda u qaabilsan arrimaha bani aadanimada ee caalamiga ee IPC-da ayaa maanta sheegtay in 133,000 oo qof oo ku nool marinka qasay ee falastiin inay qarka u saaran yihiin in haatan gaajo iyo macluul ay ugu dhintaan gudaha marinka qasay ee falastiin dhanka kale 345,000 oo qof oo falastiiniin ah ayaa qaramada midoobay maanta sheegtay in ay qarka u saaran yihiin in gaajo macluul iyo haraadba inay ugu dhintaan gudaha marinka qasay ee falastiin haddii bishan 10aad ee October ee sanadkan aynu ku guda jirno aysan helin gargaarkii bini aadanimo ay u baahnaayeen tan ayaa ku soo aadaysa xilli yahuuddan xagjirka ah ay weli hortaagan yihiin gargaarkii bini aadanimo cunnadii biyihii shidaalkii daawooyinkii iyo agabkii aasaasiga ahaa ee markaasi la gaarsiin lahaa shacabkan haatan ku dhibaataysan qaybo badan oo ka mid ah marinka qasay ee falastiin shacab tiro badan ayaa haatan la tilmaamayaa iyagana haddii aysan helin gargaarka bini aadanimo ay u baahan yihiin inta u dhexaysa November sanadkan aynu ku guda jirno ilaa bisha 4aad ee Abriil ee sanadka dambe in ay qarka u saaran yihiin in gaajo macluul iyo haraadba ay ugu dhintaan gudaha marinka qasay ee falastiin waana 116 shacabka ku nool marinka qasay ee falastiin dhanka kale yahuudda xagjirka ah maanta shacab tiro badan ayay ku xasuuqeen dugsi ay duqeymo xoog leh markaasi la eegteen oo ku yaala xerada qaxootiga ee jabaaliya ee waqooyiga marinka qasay ee falastiin yahuuddan xagjirka ah xamaas iyagana waxay beeniyeen sheegashada yahuudda iyagoona markaasi ka soo horjeestay in dugsigan hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee falastiiniinta ee UNRWA ay gacanta ku haysay ee xerada qaxootiga ee jabaaliya in aysan markaasi ku sugnayn dagaalamayaashooda yahuuddana si ula kac ah in halkaasi shacabkan ee ku sugnaa ee dumarka iyo caruurta ay u badnaayeen ay kula beegsadeen gantaallo halis ah hayeeshee yahuuddan xagjirka waxay ku adkeysanayaan in dagaalamayaal ka tirsan xamaas iyo jihaadul islaam fi falastiin in ay ku sugnaayeen gudaha dugsigaasi taasina ay sababtay in dugsigan ay markaasi beegsadaan balse xamaas waxay leeyihiin dugsigan waxaa kaliya ku sugnaa qoysas badan oo falastiiniin ah oo guryahoodii kasoo barakacay oo dumar iyo caruur ay markaasi u badan yihiin iyaga ayana yahuuddan markaasi ku xasuuqeen dugsigaasi xasuuqan maanta yahuudda ay ka geysteen dugsigan waxa uu ku soo aaday xilli yahuudda burbur duqeymo iyo barakicin ay ka wadaan waqooyigii bartamaha marinka qasay ee falastiin waxaana haatan la tilmaamayaa in maalinkii 13aad in shacabka falastiiniinta ah ay ku go'doonsan yihiin qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka qasay ee falastiin waxaynu ka hadlaynaa haatan in ka badan 30 qof oo falastiiniin ah oo markaasi ku shahiiday halka in ka badan 200 qof oo kale oo falastiiniin ahna ay markaasi ku dhaawacmeen weerarkan isaga ah ee maanta yahuuddan xagjirka ah ay la eegteen dugsigan gabaadka u ahaa shacabka falastiiniinta ee soo barakacay ee dumarka iyo caruurta ay markaasi u badan yihiin ee xerada qaxootiga ee jabaaliya ma ahan markii ugu horreysay oo weerar caynkan yahuudda ay markaasi fulinayaan bilooyinkii aynu soo dhaafnay waxaynu aragnay in xarumaha waxbarashada ee marinka qasay ee falastiin iyo xarumaha caafimaadka ee marinka qasay ee falastiin oo shacabka ay gabaadka ka dhiganayaan in yahuuddan ay la beegsanayaan duqeymo iyo weeraro tan iyo October sanadkii aynu soo dhaafnay in ka badan 200 oo weerar ayay yahuuddan xagjirka markaasi la beegsadeen dugsiyada iyo xarumaha qaramada midoobay ee ku yaala gudaha marinka qasay ee falastiin
xarumahan waa halka ay ku carareen kumanaan falastiniin ah oo guryahoodii laga soo barakiciyay oo guryahoodii la soo burburiyay waxaana yahuudda ay markaasi uga daba tageen xarumahan iyagoona si joogta u beegsanayo waqooyiga bartamaha iyo koonfurta marinka qasa ee falastiin warbaahinta yahuudda ayaa markaasi laga tabiyeen ciidamada yahuudda ee xagjirka ee duulaanka ee weerarka ku qaaday marinka qasa ee falastiin in maanta dagaal adag ay xaafada dal suldaan ee magaalada rafax ee koonfurta marinka qasa ee falastiin ay kula galeen saddex dagaalame oo markaasi ka tirsan kooxa iska caabinta falastiiniinta ee ka dagaalamay marinka qasa ee falastiin kadib dagaalkaasi adkaa saddexdaasi dagaalame ee falastiiniinta ahaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku shahiideen markii ciidamada yahuudda ay goobtaasi yimaadeen oo ay fiiriyeen meedadka saddexdaasi dagaalame waxa ay markaasi sheegeen in lama filaan ay ku noqotay in mid ka mid ah uu aad u shabaho ama aad ugu egyahay hogaamiyaha xamaas ee marinka qasa ee falastiin yaxya sinwaar meedkiisa ay markii dambe qaateen waxayna la aadeen dhanka Israa'iil iyagoona sheegay in baaritaano ay markaasi ku sameyni doonaan sidoo kale warbaahinta yahuudda ayaa markaasi laga tabiyay in baaritaanada dhacaanka DNA-ga oo ay ku sameeyeen meedkaasi inay ku xaqiijiyeen in uu yahay hogaamiyaha xamaas yaxya sinwaar ilaa xilligana ay markaasi la yaaban yihiin qaabka hogaamiyahan uu dagaalka kula galay ciidamada yahuudda isla markaana uu ugu sugnaa gudaha magaalada Rafax ee koonfurta marinka qasa ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in hogaamiyahan Hamas Yahya Sinwar uu isagu markaasi watay qori Kalashnikov ah si aadahna uu markaasi u hubaysanaa isla markaana ay la socdeen laba ka mid ah ilaaladiisa dagaal adagna ay la galeen ciidamada yahuudda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah tan iyo xilligii yahuuddan ay duulaanka iyo weerarka ay ku bilaabeen marinka qasa ee Falastiin. Waxaa mar waliba warbaahintooda ay ka tabinayeen in Yahya Sinwar uu markaasi isu qarinayo taneelada ama hogaga muqaawamada Falastiin oga qodan marinka qasa ee Falastiin in dadka shacabka ah uu isku dhex qarinayo iyo waliba inuu gacanta ku hayo yahuudda xagjirka ah ee lagu haya marinka qasa ee Falastiin. Hayeeshe waxaa maanta la yaab ku noqotay in isaga iyo dagaalamayaashiisaba in dagaal adag ay la galaan ciidamo yahuudi ah. Sidoo kale haddii wararkan ay run noqdaan Yahya Sinwar ciidamada yahuudda kuma aysan guuleysan in duqeyn diyaaradeed ay markaasi ku dilaan ama in markaasi ay bartilmaameysadaan oo ay qaarajiyaan balse waxaa xaqiiq noqon doontaa in isaga oo markaasi dagaalamayo oo hubaysan oo ay la socdaan dagaalamayaasha muqaawamada Falastiin in ay ku shahiideen dagaal aad u adka oo yahuuddan xagjirka ay markaasi la galeen. Wararka qaarkood ee haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in yahuudda xagjirka ah ay dabaaldegyo markaasi ka sameynayaan gudaha magaalada Tel Aviv iyagoona markaasi u dabaaldegayo wararka la xiriira in hogaamiyaha Hamas Yahya Sinwar maanta yahuudda ay ku guuleysteen in ay ku dilaan gudaha marinka qasa ee Falastiin. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli warbaahinta yahuudda laga tabiyey in baaritaanada dhacaanka DNA-ga oo ay ku sameeyeen waa meydka ay qaateen oo ay tuhmeen inuu yahay Yahya Sinwar in ay ku xaqiijiyeen in isagu uu markaasi yahay balse ilaa xilligan lama xaqiijin karo wararkaasi muqaawamada Falastiin ee qasana kama aysan hadlin wararka caynkaasi. Dhanka kale yahuudda xagjirka ah ayaa waxa ay weli sheeganayaan in ay markaasi maanta ku guuleysteen in ay dilaan hogaamiyaha Hamas ee marinka qasa ee Falastiin iyagoona ku wargeliyey dowladda Mareykanka in ay baarayaan geerida ku timid ama dilkan ay markaasi u geysteen waa sida ay sheegeen hogaamiyaha Hamas ee marinka qasa ee Falastiin. Sidoo kale Mareykanka ayaa iyagana waxa ay sheegeen in saraakiil badan oo waa saraakiisha qaar dambi baarista ee waddankan in haatan ay ka taageerayaan Israa'iil sidii loo baari lahaa meydkan la tuhmayo in uu yahay Yahya Sinwar kaasi oo haatan markaasi si weyn loo hadalhayo. Ilaa xilligan lama xaqiijin karo sheegashada yahuudda markaasi la xiriira in ay markaasi dileen hogaamiyaha Hamas Yahya Sinwar welina Hamas iyo kooxa kale ee muqaawamada Falastiin ee qasa ka dagaalamayo kama aysan hadlin sheegashadaasi. Yahya Sinwar ayaa hogaamiye ku dhashay xerada qaxootiga ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka qasa ee Falastiin ee sanadkii 1962 waxaana qoyskiisa ay markaasi laga soo barakiciyey magaalada Asqalan ee dhulka koonfureed
إلا حيستاء فلسطين حدود مارينكا غزاء فلسطين سندكي كون سغال بقول يا أفرتن إي سديدي حلقاسي أو إنكا بادن تدوا بقول يا كنتم كون أوقوف أو فلسطينينا يهودا أي مركاسي كسو سارين أو أي كسو بركعيين قريهودا يحيى سنوار أي سيدو كلا لبي لبعتن سنو وحا يهودا حقديركا هاي كوهايين حبسية دودا إساقونا xilligaasi lagu soo eedeeyay in uu sabab u ahaa afduubka iyo dilka loo geystay laba xubnood oo ka tirsan ciidamada xagjirka ee yahuudda sanadkii 1988 ayaa sheegay Yahya Sinwar ayaa sanadkii 2011kii waxa lagu soo daayay heshiis maxabiis dalasha oo xilligaasi ay galeen Hamas iyo sidoo kale Israel dowladda yahuuda ee xaqdirka ah ayaa sidoo kale waxa ay Yahya Sinwar xilligii ay xabsiga ku hayeen ay ku tilmaameen in uu ahaa nin mayal adag oo markaasii awood leh oo ay si aad markaasii uga yaabeen waxa sidoo kale intii waa 22kaasi sano ee Yahya Sinwar yahuudan ay xabsiga ku hayeen waxa u suurtagashay in luqadda Hebrewga ay yahuudan ay ku hadlaan inuu barto waxana uu kamid ah ama uu kamid yahay ba madaxda muqaawmada Falastiin ee sida fasiix ah ama sida markaasi waa sida wanaagsan ugu hadli kara luqadda Hebrewga Yahya Sinwar ayaa dhowr usbuuc ka hor waxa uu markaasi maamulka iyo talada Hamas uu kala wareegay Allaah uu naxariistay hoggaamiye Hamas Ismaaciil Haniya kaasi oo yahuudan xaqdirka ah ay 31 July ee sanadkan ay ku gudbi jirno ay ku dileen weerar ay kula eegteen magaalada Tehran ee dalkaasi Iran Yahya Sinwar sidoo kale hoggaanka sare ee Hamas ee marinka Gaza ee Falastiin ayu Ismaaciil Haniya ay kala wareegay 2017kii isagoo markaas tan ay xilligaasi ee hoggaanku u hayay ee kooxdan ee kuna sugna ama walina ku sugan gudaha marinka Gaza ee Falastiin kadib weerarkii 7 Oktoobar ee dhacay oo Hamas ay iyo muqaawmada Falastiin ay ku qaadeen dhulka Koonfureed ee la haystay ee Falastiin waxa yahuuda ay dirada saarteen sidii ay markaasii u dili lahaayeen Yahya Sinwar haatan sheegashada yahuuda hadii ay run noqoto oo markaasii la xaqiijiyay in la dilay Yahya Sinwar waxa tani ay noqon doontaa mid si weyn markaasii ay loogu faano madama ninkan ay ku adkaatay in ay ogaadaan halka uu ku sugnaa iyo waliba kadib wararkii been abuurka ahaa oo barahooda bulshada iyo sidoo kale warbaahintooda ay ku faafinayeen ee la xiriira in Yahya Sinwar uu isku qarinayo taaneelada marinka Gaza ee Falastiin iyo in uu dhufays ka dhiganayo yahuudda xajirka ah ee lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin Yahya Sinwar ayaa hadii warkan uu run noqdo waxa uu markaasii shahiiday isaga oo hubka haysto yahuudana markaasii la dagaalamayo hadii sidoo kale warkan uu run noqdo waxa tani ay muujinaysaa in weeraradii yahuudda badan lagu xasuuqay oo bilooyinkii ay soo dhaafnay ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Rafah ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin in uu hoggaanku u hayay hoggaamiyahan Hamas Yahya Sinwar danka kale hoggaamiyasha xisbiga Likud ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay markaasii qorsheysteen usbuuca dambe in kulan ay isugu yimaadaan waxaana laga hadli rabaa sida haatan la sheegayo sidii deegaameen sharci darro ah ay markaasii uga sameyn lahaayeen oo yahuud badan ay ugu deegaameen lahaayeen marinka Gaza ee Falastiin inkastoo Netanyahu marar badan oo hore uu markaasii diiday in yahuudda lagu deegaameeyo marinka Gaza ee Falastiin haddana wasiirada xagjirka iyo siyaasinta xagjirka ee baarlamaanka yahuudda ka tirsan ee midigta fog waxay haatan isoo jeedinayaan oo ay dalbanayaan in yahuud badan lagu deegaameeyo marinka Gaza ee Falastiin maalinta Isniinta ee nagu soo aadan ayaa madaxdan xagjirka kulan isugu iman doonaan sida la sheegay kulankan oo ka dhici doona xuduudda marinka Gaza ee Falastiin gaar ahaan dhulka Koonfureed ee la haysta ee Falastiin waxaana kulankan lagu lafaguri doonaa sidii yahuud badan loo dejin lahaa marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii shacabka Falastiiniinta ay halkaasii haatan ku nool laguna dhibaateynayo laguna xasuuqayo loo barakicin lahaa madaxda yahuuda ay markaasii soo qorsheynayo kulankan isaga ah waa madaxda markaasii hoggaaminayo ururka loo yaqaan Najala Movement iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda bulshada ee dowladda Yahuuda ninka lagu magacaabo May Golan
waxana ay doonayaan in si la mid ah sida maanta yahuud badan lagu dagaameeyay dhulka la haysta ee danta galbeed in sidoo kale marinka qasay ee falastiin yahuud badan lagu dagaameeyo waxa sidoo kale qorshahan taageersan wasiirada xagjirka ee yahuuda sida itamar bin gavirka bezalel smurichka amichai eliyahu iyo sidoo kale yezak wasalof kuwaasi oo iyagana si cad u sheegay in kulankan ay ka qayb gali doonaan madaxda kale ee xagjirka ee yahuuda lagu magacaabo Tali Godlev, Osha Shekalim, iyo Hanoj Milwadski, ayaa iyagana waxay xaqiijiyeen in kulankan ay ka qayb gali doonaan si la mid ah in ka badan 10 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Yahuuda ku soo galay xisbiga Likud ee haatan uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirnaa ayaad markii boqolaal ka mid ah Israa'iiliinta xagjirka ah ee lagu dagaamayay dhulka la haysta ee Falastiin ay isugu soo baxeen ama kulan ay ku yeesheen magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu ku yaallo iyagoona xilligaasi go'aan ku gaaray in ay ka shaqeyn doonaan sidii yahuud badan loo dejin lahaa marinka qasay ee Falastiin iyo waqooyiga dhulka la haysta ee danta galbeed Israa'iil ayaa waxa ciidamadeeda iyo sidoo kale yahuudii xagjirka ahayd ee lagu dagaamayay qasa ka soo saartay halkaasii 2005 kadib 38 sano oo gumeysi ay ku hayeen shacabka falastiiniinta ee marinka qasa ee falastiin waxaana tan iyo 2007 yahuudan xagjirka ah ay markaasii go'doon geliyeen marinka qasa ee falastiin waa taa intaas ayaa nagu gudbaya wararkii ugu dambeeyay ee caalamka waad kala socoteen shabeel channel iyo caasimada channel fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso hayl maamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaal loo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.